waxaa magaalada muqdisho ka bilowday daabulaadda cutubyadii ugu horreeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo daabulayo gobolka Weerasteed gaar ahaan magaalada Seeyla iyo Lughaye. Dowladda federaalka waxay diyaarisay 17,000 oo ciidan ah inay geyso gobolka Weerasteed gobolka Itoobiya badda laga siiyay. 17,000 oo ciidan ah, 5,000 oo ciidamada dhulka ah ayaa la geynayaa iyo sidoo kale 5,000 oo ciidamada badda. Awdal waxay noqon doontaa Wotton Area goob dagaal. Waan isduul taagayaa qubanaha ayayna ku jirtaa iyo sidoo kale dalka Turkiga oo Soomaaliya isberber taagay iyo sidoo kale Muuse Biixi oo geeyay maleeshiya tiro badan ayuu geeyay magaalada Seeyla iyo Lughaye. Maleeshiyadkaasi waxaa hogaaminaya ninka la baxay Baashafana. Waan isduul taagaynaa iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis military la siixanaysa dalka Turkiga kana baxaysa heshiiskii amni ee kala dhexeeyay Imaaraadka, maadaama Imaaraadku lagu yaqaano khamiisyo la xidho iyo hilib la cuno oo aysan lahayn taariikh difaac iyo taariikh ciidan toona. Mar labaad baa laga tashaday dib u eegis lagu sameeyay in lagu habaabay Imaaraadka Carabta inay isu taagaan rabaa saddexdaa qodob. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana ha la sheergareeyo. Daawadayaal waxay ogeeyeen shalay inuu booqday madaxweynaha wasaaradda gaashaandhigga halkaas oo kula kulmay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka noocyadooda kala duwan, haddii ay ahaan lahayd ciidamada dhulka, kuwa badda, iyo sirdoonka. Shir albaabadu u xidhan yihiin oo daahyada la isku daystay ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana lagu jeexjeexay kaartadii dagaal ee ay soo wada jeexjeexeen madaxweynaha dalka Eritrea Siyaas Afwaraqi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. ayaa mar labaad ciidanka Soomaaliya ay jeexjeexeen kaartadaasna la dejiyey, maadaama Soomaaliya ay rabto 17,000 oo ciidan ah oo 5,000 oo ciidamada badda ah iyo 5,000 oo ciidamada dhulka ah ay rabto inay geyso gobolka Awdal gaar ahaan degmada Lughaye iyo Seeyla. Ciidamada awaamir baa la siiyey, waxaana bilaabanaya caawa ama maanta waxaa la bilaabayaa daabulaadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo daabulayo Awdal Isteed ayaa la bilaabayaa. Allah iyo cizag, yacni hawl baa socota. Diblomaasiyadu way dhaaftay maadaama Itoobiya diblomaasiyad kuwan toobi weyday tallaabo military in la qaado ayay ka fursan weyday. Dowladda federaalkana ay isku ballaariso dhulka Soomaaliyeed maadaama Awdal Isteed dadka ku dhaqan ay midnimada Soomaaliya aaminsan yihiin, laakiin maleeshiyaadka Muuse Biixi ay qori madaxa kaga hayaan oo rabitaanku ayna ka hadli karin. Dowladdu waxay go'aansatayba in la geeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya halkaas, in halkaa la geeyo heshiiska. Marka waxaa ka mid ah Afwaraqi iyo Xasan Sheekh soo galeen, sidoo kale in ciidamada badda Eritrea xeebaha Soomaaliya ay yimaadaan haddii dagaal dhulka ahna uu bilowdo. Ciidanka Eritrea ay Jabuuti soo dhex maraan, ilaa Jabuuti marada kugu gubatay baa lafteeda haysato. Ismaaciil Cumar Geelle wuu jeclaan lahaa in Itoobiya cudud ka hortimaada uu arko, laakiin afka kama sheegan karo, gudahana wuu ka gubanayaa. Marka waxaa bilaabatay daabulaadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu geynayay Awdal Isteed baa bilaabatay. Awdal Isteed ayaa bilaabatay 15,000 ee ciidanka ah ee ciidanka badda iyo bariga isugu jira ayaa la geynayaa Awdal Isteed. Maada sidoo kale dowladdu waxay ciidamo geyn doontaa SSC Khatuma, laba dhaban baa la gelinayaa. Muuse Biixi tiimkiisa, tiimka gooni goosadka ah ee badgatay uu hogaamiyo, laba dhaban baa la gelinayaa. Marka wixii war oo kasoo kordha tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadayso maamulka Muuse Biixi iyo damaca gurdacan ee Itoobiya halkan kala socda, yacni howlaha saa u socda, waxbaa saa u socda, howlaha hoosta ka socda kuwana korbay ka socdaan. Marka intaa waxaan kaga gudbaynaa ciidamada Soomaaliya ee loo daabulayo gobolka Awdal gaar ahaan degmada Lughaye iyo Seeyla, waxaan u gudbaynaa Turkiga oo ka hadlay arrinta Soomaaliya. Turkiga wuu bareeray, Turkiga inuu bareerana waxaa ku khasbaysa Soomaaliya siduu u garab taagan yahay iyo siduu u jecel yahay ayaa ku khasbaysa Turkiga inuu maanta waji xumo u tuso Itoobiya oo xiriir fiican u lalahaa. Itoobiya Turkiga xiriir fiican buu laleeyahay, mid ganacsi, mid siyaasadeed, iyo mid yacni ku kale buu laleeyahay. Ilaa 170 shirkadood oo yaryar oo dalka Turkiga laga leeyahay ayaa dalka Itoobiya ka howlgala. Laakiin Turkiga Soomaaliya iyo Itoobiya markay isqabtaan, Soomaaliya ayaa walaalkiya. Halkan baan dhowr jeer ka sheegay, Turkigu 3 jeer buu Soomaaliya u soo gurmaday, 3 jeer. Waagii
muxuu ahaayay axmed guray 1542 uu soo gurmaday qarnigii 16aad bilowgiisa qarnigii 18aad uu soo gurmaday haddana qarniga 20aad waa tii uu dalka soo u imaaday ilaa hadda Soomaaliya uu joogo safaaradda ugu weyn ee dalka Turkiga dunida uu ku leeyahay waxay ku taalaa xamar bay ku taalaa safaaradda Turkiga uu ku leeyahay Mareykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka uu ku leeyahay ta Soomaaliya ka weyn oo lacag lagu dhisay ka qaalisan Turkiga marka muhiimadda uu Soomaaliya siinayo taasaa ku tusaysa saldhigga ugu weyn ee dalka Turkiga dibadiisa ku yaala Turkiga leeyahay Soomaaliya ku yaala marka Turkigu waa ka duwan yahay wadamada kale meesha wadamada kale safiiradooda ay safaarado u yihiin konteynaro la duleeyay oo daaqado loo yeelay oo xalane ay isdul buursan yihiin xalane dhowaa waa laga rabay waa saldhig ciidan weyn Soomaali military camp weeye xalane degreeta madaxweyne inay soo baxda weeyo oo la yiraahdo toddobaadka ugu guura nimanka xalane isku dul buursan ee khiyaamada iyo hagaagdaamada Soomaaliya haweeneen maalinba mareeriyay marka Turkigu yacni walaal jiray weeye baarlamaanka Turkiga ayaa hadlay sidoo kale maqaal lagu qoray wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay Turkiga inuu diyaar u yahay inuu badda iyo bariga Soomaaliya difaaco lana dagaalo Itoobiya dameeceeda Allaah iyo ciise walaal jiray weeye Turkiga noocaas ah ee Soomaaliya maalgeliyay ee heliyaha la garab taagan in maanta dawladda federaalka Soomaaliya Turkigu xilli uu qudareynayay inay Soomaaliya la siixato heshiiska amniga iyo difaaca dalka Soomaaliya in lala galo oo ciidankeeda Turkiga kaliya tababaro qalabeeyo si yacni daacada uu dib u garab istaago Imaaraad baa laga doorbiday Imaaraad Soomaaliya waa idii weydiiyey Imaaraad maxaa laga faa'iiday khibradda ciidanka laga faa'iidayo ilaal iyo khamiis si waaxid ah laga faa'iidaya ma si jiika loo qiro yimid dubaya miyaa Imaaraad laga faa'iidaya taariikhda ciidan ama dagaalka Imaaraad uu leeyahay oo soo sheegay adduunyada boqortooyada fara badan ma soo maray ilaa ruux ka soo bilow boqortooyada xabal ee muxuu ahaay Bershiya ama Farsiinta ka soo bilow adduunyo taariikh bay leedahay tii Ingiriiska tii kuwa Islaamka soo maray ama wiyinta Cismaaniyiinta ee Turkiga hoggaaminayeen Imaaraad markii lala sii waxanayay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay la sii waxanaysay difaaca dalka Imaaraad taariikhda ciidan iyo taariikhda dagaal ee uu soo galay noo sheegay Imaaraad wuxuu leeyahay taariikh dabaq dheer oo la dhiso muraayada iyo baraaga iyo waxa lagu tunto iyo jiika la cuno iyo ciyaar la cuno qofkii rabaa inuu xaragoodo ciyaar iyo khamiis xido Imaaraad inuu ka faa'iideysay laakiin dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskii dowladdii ka horreysay ay soo waday ee gabagabada joogay ee la rabay in Turkiga lala galo in intii la iska indhatiray kaalinta ciidan ee Turkiga iyadoo Xasan Sheekh uu arkayo inuu Imaaraad la galo waayaan darro inuu Imaaraad la galo waayaan darro dalka marka Imaaraadkii noocaas ahaa ee wax uusan mudnayn aan kula hadawray Soomaaliya markii baddeedii barigeeda lagu soo duulay miyuu ka hadlay xataa simbasi ma muujiyay inuu ka xun yahay umuura muujinay carabtii oo dhan baa ka hadashay wada shuruga qabtay iyagoo dowlad weynin jaamacadda carabta ayay Soomaaliya xubin ka tahay waana carab Soomaaliyeed jaamacadda carabta dalka carab waa xubin ka noqday marka wadamadii jaamacadda carabta ka wada tirsanaa aan ka wada tirsanayn carabta ahaa mid kasta oo mowqifkiisa uu ka qabo rabitaanka gurracan ee Itoobiya uu cadeeyay Turkiga ilaahda muxuu cadeeyay wuxuu u cadeeyay Ilaahay ii sheeg yani Imaaraadka muxuu ilaahay hadduu cadeeyay mowqifkiisa ayaan ka wadaa Imaaraadka muxuu cadeeyay yani Turkiga dalka la yiraahdo Itoobiyana xiriir buu la leeyahay ganacsi iyo saaxiibtinimo ka dhacaysa Soomaaliyana xiriir baa kala dhaxay laakiin saaxiibtinimada Turkiga Itoobiya iyo Soomaaliya kala dhaxaysa midda Soomaaliya kala dhaxaysa waa mid walaaltinimo weyn oo aqoon iyo diin iyo taariikh ay u gundheer weyn tusaale ahaan boqortooyinka Itoobiya soo maray markii waxa weeye aad dib u fiiriso boqortooyinka hore Aksum Empire Itoobiya soo maray gudi markay waxa weeye boqortooyada cadal ee baaya Soomaalida markay is dagaalaan Burtaqiiska ay soo gurmay jiray Vasco da Gama Christopher da Gama waxa wadooda maqashay xagga dhul mareenada kulli kulli yani boqortooyinkii ee Rome iyo waxa uu soo gurmay jiray Burtaqiiska Soomaalida waxa uu soo gurmay jirtay boqortooyada Cismaaniyiinta laba jeer uu soo gurmay jiray Isnaayn qarnigii 18aad iyo 19aad bilowgiisa uu soo gurmay kan ka 20aadna nin taariikhda hore haya oo cilmaani ahayn oo taariikhdii Turkigu uu wadamada Islaamka uu ku leeyahay
مركو هجانك تركي وقت وارد قاري وسومري وتتو إلى إمام مركا يعني تاريخ بين دين وفي رياف يعني مركا تركي هو يسوى إثيوبيا صاحب لا صومالي صاحب لا صومالي وصاحب لا بلايو يعني ولاي بنسي إمارات كمرك إثيوبيا وصاحب لا ونقول من أفر إلى تسعة ممكن نهيا ميالا يسوى شو بيرد سوى متعين صومالي أنا صاحب ولايو وعبال عربة لولية جامعة عربة كوات السنة ومسلم بقى لولية مركا وحيكو عدين إساء تركي وسيدة مانتا صومالي وقرب استغي إثيوبيا وبربا حالة دبلوماسية دولو فتاي إمارات إثيوبيا لسفنية مركا صاحب تنمى صوماليا وميد بنانسي كو صلايس لكن ميدا إثيوبيا صاحب لله يويا لك لو تنمى مركا دولة دي حسن شيخ هذا وحن مغلا يأي صومالي إنا يكفي كيريان وحن مغلي جري يعني وحوية هرجع لقلو ما يلي هبل يعني لقلو ما هرجل الله جبت يعني وحي كخاف طبعي هذا ربعين وحصل شيء دبرسه هذا برق برقية رتشية أرضية أم سياسية تهرية إنه وحوا وعو بلا ما كورا على قط الشلا وايو من حوينا تهاي سياسة بلا هاي دعوة بنت وكالي وديان كتا تركيا بنت وكالي هاي بن هوطه لكن بنا يعني إسلامي وأنا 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 يعني وأنا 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 يعني وأنا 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 إمارات وأنا ما إمارات وأنا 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 صومالي وأنا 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 ليبيا وأنا يمن وأنا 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 الدفاع على وأنا بل وأنا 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 يعني أني الشعب كا كرة جاية مراهس كذا نور الدنيا كهيا أي أسوء هو من مراها وصلت أدوك ومن هيا ولا تريال هايستا سهل يعني لا بلا ودم مد وراح لا كرامك هذا أنا يسوي ديا ذاك ركع الواي سامك سكلا دانو بيقولوا مراها مراها ويركيسين لا بلا ودم ولا إسبر بني كريم سواء تقول كلي في إسا إنا إسبر بنك تو أفر إلى واتنسا أفر إلى واتنسا مدحويرو هنا إمارات كوسي أردني حسن شيخ مياد هذا بني مياد هذا ما بقدرينها با إمارات دبي بيكون سعودا دبي محل غير فايد راحية تمشي ديال بلوط هاي لو عنا مدو دولة اسم يا لغير فايد يعود عيا كما عاونس والمرة والها الله فكره وشيز كا لقى هلاقي يا لقى عم بلاي هلاقي صلاطة تركيا هيجي سلا لقى إمارات ما يلا السجح له إذا ملا وصوتها وبرئ المشاركة سينا يعيو الرمين ويستعمال سيد دم سريعنا هلا الله سبحانه سيد وجهه الله سبحانه وهلا قرميه ومشارك أي قطان هرمع دي يجرب من يكتب بالبني ده كل ما ده هلا سيد هلا قرميه أنت عمرك وحنا رب حياة تركي ما أنت صومالي وسبير بتاعي حسن شيخ يا صومالي ولا رسول يا إنا يجوان قطان الدنيا شيرس أوف كوميونيكيشن واحدة لاجلة سياسة وحرير بلاده مالك عليك لو قبصلو يتوبي بدها رأي صدوناته واحد إسكبه يسمعها ee waa lagu soo booday arduqaano maxaa yeera inaad wax horumar si talaaga laga baahin inaad yaani heshiisyo la galo heshiis difaac wax la kala siixdo wax la kala galo yaa loo baahan yahay laakiin maalinki lagu soo boodo adoo awalba ogaa saaxiibka xaliibkaaga iyo waxa weeye xasidkaaga adoo kale ogaa oo xasidki aaday xaliibkiina ka tagay maalinki waa kaatan xaliibku ku soo yimiya no waxa ma soconayso سياسة عب إن أي وحول حزب قدام الجديد والله ما دوي دولة إله هذا إثيوبيا طلابة كما ينقال إثيوبيا أن إيرلين إيفيشن كهوي ده لما حري سومال هوي اسمع شاف دول مرشح بقول الله جارو إثيوبيا إيرلين بقى هوي إيمان بدول مر إله هذا هوي سومال لما حري شاطي جل جرام الله من سفير كوانا إسوا إسكت جاي وراق من الاحتلال كسر بحر الكوميونتي مركو وجيجبا حلايا رأي يا حنتا إلى وحالي jirkii hayaa la digriid kama qosoon deenin balkii si la xamanayo oo labada siyaasiye meel fadhiyo ku soo socdaa laa yaa ki Ethiopia soo socdo ki jajus ka maharaa soo socdaa laa yaa yuriska tan isaa iski u tagay laakiin amar dawladda ka soo baxay community marka dawladdu talaabooyin adag ciidanka intaan la daabulin Ethiopia talaabooyin adag laga qaaday inay ku istaagtaa laga mowqifkeeda ay bedeshay marka inta waxaan oo imaanaya marka Turkiga waxa uu iga baahday waa san jeclahay يا سيد دمت أمة دواب عن كهلا لي أما بور هو علي أما بور كتير سنو سومالي دي ما أنت بور ما هو بع بع وعدل كابور بري إيران بدأت آن لهي إيران دل آن لهي
تنجيان هيسنين مركا بلك نوع عاصها وحال الربيع يعني برع أو برع أو حاجة أيضا كبركة وتنجية سمائية أو ديارة سمائية وهو أكيد يمشي كرتو خبرة أيضا كوسا بيرين كرا أيها الربيع الصومالي هنا كتير سنوات أو برع يعني وتركيا هو لا بوروي أما بور هو لي أما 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 بور كتير سنوات مركا الصومالي وطن كنوع عاصها أنت كتير سنوات إتاي أوربي إمارات كبعبع كتير سنوات إمارات وخميس عيال بصوص عرا ما خميس عيال بكيف أيديسا يا قص يا لب بعبع يا مركا مانتا مركو يايو كبري يايو قالين ماشي أي جوان وبعبع يعني بن إلا أي دم الجديد وقتين وفاب كهلا أو لف على يتوبي كهيا مركا بعبع هلا يا صلاته برت هلا هذا الدنيا أنا بيسير وحويلي أن ما ملقوا يا بني الصومالي زود دي سمسري كلا الدنيا الدنيا وبين على عبدك كلا بحرا ودوري كا على مركا القادم بوا حويلي هو اللي بيتين تركي وهذا أف بجوا أن Somali waa la rabaa inay ka keensadaan sidii uu yacni adin afka ugu bedeli lahaa adin inuu bedelana waxa ka horeeya heshiisyada boqbooca la gashay inaad ka laabato oo birta ku tirsato buurta aad ku tirsato een inta waxaan uga baxay marka mowqifka Turkiga waa walaal jira Ilaahay waxa uu Erdogan iyo shacabkiisa iyo dawladdiisa ba raajiyo cimri dheer iyo caafimaad ha u siyaadiyo inta uu nool yahay waxaan u galeynaa ninkii Muuse Bihi ahaa Malaysia Tirabella oo macuusey u badan oo beesha habar jecla u badan oo amilishaadki ku fashilmay inay ay si talaabo ka qaadaan oo gumay soo celiyaan oo laascaanood iyo buu hole iyo soo celiyaan iyo meegaagle ayaa loo diray baa lagu leeyahay xagaa iyo muxuu aha awrisay nimanka ciisaha ee tooriyaha afarta afla watay iyo gudarka watay hubka haysay waxaa looga baahan yahay nimanka talaabo ka qaadaan Soomaaliland wax la yiraahdo ma jirto way burburtay Soomaaliya way istoonatay Soomaaliya way midowday wax waxa la yiri waxa jiraa wax aad u haysato inuu shar ku yahay laakiin khayr ku ah Abiy Ahmed hawlkii uu ku hadlay oo afka ku balaariyay inuu bada Soomaaliya qaadanayo Soomaaliyu midayay qolonti Soomaaliyeed ayuu midayay marka Muuse Bihi Malaysiaad boqolaal ah ayuu geeyay magaalada Lughaya iyo Seyda Malaysiaadkaasi waxa horjooga looga dhigay ninka la baxay baashafana ninkaasi سفي عبا سيدا يلغي الله يقانا مبادر بونا وكسو الشيخي موسى بيحين وديغانا دا وكيلو غاها ومركا وحلو باهاني هاي را اوغل استيد ان اي دل كورا اي دل كورا الى شبان يعني ان ارين تاني اي تاي ارين خالبا وزينكي قاشان ديگا اي اس ان ام اسمع سيري لهين عبد القاني عاتي نيكا لبحاي وحسو عشر وزير فريد وحسو عشر وحو عطي دي ماشاني maamul inuu sanjirin bad iyo dhar iyo dad ay biciyeen bad iyo dalba inay yani biciyeen ba meesha xataa Muuse dadka reer Soomaaliland uu iibsan lahaay yani weyn u soo reeyay mar hore waxa weeye suuqa xaraashka dadka u geyn lahaa kaliya xataa uu iibsan lahaay lagu hadlay inoo laakiin uma soo reeyayso marka reer Awdal inay kacaan baa loo baahan yahay ama samaroon ahaadeen ama ciisa ahaadeen maanta Soomaali mid weyn dawladda federaalka diba taagan jabuuti dabada hala galeen qoryaha yar yar ee aad haysataan la soo baxa balkiina difaacay oo maleeshiyaadka waxay rabaan inta ciidanka Itoobiya uusan imaanin inay dadka dareenkooda qiimeeyaan dadka labeenta oolisteeda ee Itoobiya inay cali u tahay oo ay rabaan inay la baxaan oo ugaarsan haysiyaan bay rabaan ay ku sameeyaan sidii hadda inay iyo cabdiin oldooni ku dhacday dadka inay haysiyaan bay rabaan oo ay u aslaaxiyaan ciidanka Itoobiya way qardaynayaan qadama taqaana inay ciidanka Itoobiya u sii qardayaan oo dadka waxa weeye ka xajiiboonaya Itoobiyaannimada iyo uraalada ayay rabaan inay sii beegsadaan oo laayaan marka ma waxaad ma gamciyeen gurigaad ku sugeysan ee leedahay kugu imaada laga laayo war dabka qaata oo maleeshiyaadka Muuse Bihi uu soo diray iska dhiciya maleeshiyaadka Muuse Bihi uu soo diray iska dhiciya Soomaalida waxaan ugu baaqayaa meel joogaanba Soomaali way kaceen wadareed bay muujiyeen Ethiopian Airlines inay raacaan Soomaali way ka dhaafteen way ka dhaafteen oo maanta Soomaali way ka caagantay waxa inoo haray dadka canjeelada Ethiopianka dhaafka basbaaska miirana ee gaaska laga qaado ka dhargaya iyo bunka Ethiopianka qaxooda Ethiopianka cunay inay joojiyaan way waliba waxa ay u maqaala cuntada yacni amxaarada canjeeladooda suugada Ethiopianka waa tan canjeelada la soo saaro kulweyn gududad waxaan maqlay dadka markay ogaadeen qofka customka cunay inuu Soomaali yahay inay cudurro ugu daraan baan maqlay AIDS bay ugu daraan baa la yiri Soomaalida marka waxaan u baaqayaa
أما مينيسوتا هجوجان أما تورونتو هجوجان أما لندن هجوجان أما نيروبي هجوجان أما جيجيجا هجوجان صوماليي عنتري إثيوبيان كيسكا إيرالي هوتا أيامو عنتو أنابا مقنان ولغين ما عرقتين أوران أما أمحار وخو نغلوا أمحار إنتو بخايات صومالي صوبولي بريس عنايا أو بيلا عنايا أو هيلب يعني شاه عانا هيلب جيلي شاه عانا جيلي أبل يولغين ما عرقتين أنا يا كأنت ورايسن كأنت معان كأنت فريشن عن جرى لا أريسي قميصن أفرت هذي سكير كان يجبري ما حد كفر إنسان وحال إذا مقال سجود جديدين ودرا عن جرى أي سران سومالي إني إيه بسجود ودران سير ورد على علمان ترى السومالي لا يبابليشن السومالي ده يسيرين يسير أو كربين كمريض دكتور بنا ليدان سيا برادر إن الجوجي ويه سيبا مخايرها كيارا هو هاي ميرها الشيلي بل يدير بله صومالي إن إسرائيل كاران أو أنتري إثيوبيا كا يعنجري إثيوبيا كا الجوجي ويه أي سعود الجوجان يلو مهربا أنا يا ما تمنا من الميدان أنا وما حنا دوادي إن على وين وحكو جرنا إسا قف صومالي حكم يبصر أفر إلى وتسع عنجرا واصل بالجوجنا Soomaaliya marka waxaan ka oosanayaa anigu ma cuno marmar baan cuni jiray markaan yaani damco oo xoolaha cuntadeena iga baato laakiin sanad ka hor baan kansalay xaqiiqda waa inta laysan jirin markaan maqalay inay Soomaalida u sameeyaan oo cudurro ugu baraan suugada guduudan oo dhiigooda qaar xataa positive dhiigooda u baraan Soomaaliya marka waxaan ka oosanayaa inay iska joojiyaan cuntada Itoobiya ay cunayaan daawadayaal muqaalka waan dheereeyay هلا شير غريو ميل فوقنا هلا بارسي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.